kula ti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Gaalkacyo ayaa soo wanaagsanaanaysa xaaladeeda nabadgelyo kadib markii dhowaan heshiis laga gaaray dagaaladii ka socday magaaladaasi, iyadoo goobihii waxbarashada iyo kuwii ganacsigaba ay dib u howlgaleen magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a beelaha ka qayb galaya doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay cabashooyin ka qabaan qaabka ay doorashada u socoto, iyagoo sheegay in loo baahan yahay guddiga doorashada heer federaal iyo heer gobolba inay il gooni ah ku eegaan nidaamka doorashada ee ka socda magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a iskuullada magaalada Muqdishona waxa ay soo bandhigeen waxqabadka muddadii ay shaqaynayeen, iyadoo ay ku tilmaameen muddadii ugu dambeysay waxbarashadu inay soo kordhayso magaalada Muqdisho. Kalfadhigii 12-aad ee golaha deegaanka magaalada Garowe ayaa dib u furmay, iyadoo ay munaasabadaasi ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Safaaradda dowladda Masar ay ku leedahay dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho shir ay ku qabatay. Waxay ku sheegtay in dowladda Masar ay dib uga bilaabi doonto dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iskuulladii ay wax ka dhigi jireen macallimiinta Masaarida oo muddo 30 sano ah aan ka shaqayn dalka Soomaaliya. Wariyeena Faadumo Shiikh ayaa tagtay goobtii shirka jaraa'id ay ku qabanaysay safaaradda Masaarida. Warkan ayayna nooga soo dirtay. Mas-uulka dowladda Masar u fadhiya waddanka Soomaaliya iyo macallimiin ka soo cota waddankaasi Masar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay cilaaqaadka labada waddan iyo waxqabadka dowladda Masar ee Soomaaliya ay ka hirgelisay. Mas-uulka dowladda Masar u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo taariikhda dheer ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Masar. Ugu horreynta ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay magaca macallimiintaasi ka soo cota waddanka Masar. أنا واثق إن شاء الله إن إحنا في خلال الفترة اللي جاية هنقدم دعم كبير جدا جدا لأهل الصومال، ومنساش في الـ في الـ في الوقت ده إن أنا أثمن على المجهود الرائع اللي بيبذله تامر بيل السفير المصري في الصومال لتذليل كل العقبات اللي إحنا بنقابلها، وهي مش عقبات كتير، هي بس شوية أمور إدارية بتخلص وإن شاء الله نبدأ في شغلنا، سواء في المدرستين اللي مدرسة الشيخ حسن برساني ومدرسة 15 مايو. المدرستين دول هتبقى مدرسه منهم مدرسه عربيه نموذجيه اللي هي مدرسه 15 مايو، مدرسه انجليزيه نموذجيه اللي هي مدرسه الشيخ حسن برساني. ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gunaanaday qunsulka waddanka Masar u fadhiya Soomaaliya. ومجال الصحه ومجال التعليم اهو احنا بنحاول نوفي الجزء بتاعنا ونساعد الدوله في المجال التعليم، حتى طبقا للاتفاقيه دي احنا الصوماليين كلهم معافين من اي رسوم تذكر، بل بالعكس دي مساعده من الدوله المصريه للدوله الصوماليه والتطوير ودعم شعبها العظيم اللي هو الشعب الصومالي. الحاجه الثانيه في مجال الصحه احنا بصدد ان شاء الله تجهيز قوافل طبيه هتيجي تبدا عملها برضو هنا في المستشفيات الصوماليه، بحيث ان احنا نعالج الحالات الحرجه، الحالات اللي هي مش قادره يتم علاجها طبعا بالامكانيات الحاليه داخل بعض المستشفيات، وان شاء الله نعمل على انشاء كمان مستشفى مصري باذن الله ان شاء الله عشان مساعده الشعب الصومالي. فاطمه الشيخ عبد الله آدم، كلسن تي في، مقدشو. magaalada Baydhabana waxaa ka imanaya warar cabashaa oo ay muujinayaan qaar ka mid a odayaasha beelaha ka qayb galaya aqalka hoose doorashooyinkiisa ka socda magaaladaasi. wariyeena magaalada Baydhabo Abshir Mandela ayaa faahfaahinta warkan Baydhabo nooga soo diray. xilli wejiga labaad ee doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose ay meel dhexe ay marayaan ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin beelaha qaar ay qabaan oo hal xil dhibaan ku leh baarlamaanka federaalka. ayaa odayaasha iyo musharaxiinta meeshaasi kulan ku qabtay magaalada Baydhabo waxa ay kaga cabanayaan sida ay u dhacday doorashada xubinta baarlamaanka ay ku leeyihiin, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay dhacday xilli beeshu ay isdishay oo khilaaf xooggan uu ka dhex jiray, waxayna odayaasha beeshu cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta uga cabanayaan sida dowladda federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka dadban iyo international community-ga ay markaasi ka codsanayaan in ay wax ka qabtaan arrintan sida u dhacday, dibna ay ugu soo celiyaan
odayaashan iyo waxgaradka iyo mushaariciinta beeshan oo shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa iyagoo saxaafadda la hadlaya waxa ay yiraahdeen. anigu waa Bashiir Maxamed Aadan, kana mid ahaa tartamayaashii ama mushaariciintii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baydhabo ku tartamay. Waxaanu ka cabanaynaa dhibaatooyin fara badan oo ay nagu sameeyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo qolooyinka loo xilsaaray doorashooyinka. Cabashadeenuna waxay tahay waxaa nagu sameeyey mu'aamarad dembi ogis aan oo sal iyo raad lahayn, xarig iyo xuquuq duudsi oo ay nagu sameeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa intaa noo dheer in beesha guud ahaanteeda la dulmay xaqii ay u lahayd inay ergadeedii iyo waxeedii ayada ay xukumato, laakiin laga tagay barnaamijkii ahaa doorasho guud ee ay dhacday selection xulasho, weli ma aanay gaarin Baydhabo doorasho guud oo 51 xubnood oo beel walba ay gaarayso, gaar ahaan beesha reer Dumaal ee wada degta 4 gobol ee Baay, Bakool, Jubbada Dhexe iyo Gedo. waxaan u sheegaynaa in xaqoodii uu maqan yahay iyo xaqeenni iyo xaqii ummaddeenni. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka u dhundaloola arrimaha doorashooyinka, in si cadaalad iyo Soomaalinimo ku jirta xaqeenni bannaanka noo soo dhigo. may sheegan beelaheer Dumaal walaa'i hata ku qabad oo haayto ku sheekuyo haayta dadwal ku ogaayaena dadmadii dadkaasuy is dileen dhibaato ku dhiidaan is hirhiriyeen dadkaha furfuraaya hadda maanadiya ena dadki miidkas barkadaysa diidasuy ha markadiya ena miididkii taalan unuuba korsurugna iyoday shareeb iyo ikijarna ini ergila kuusay gabalkii lijeysaday oo ergidii isugaay meele laka sharaxi iyo ogna dadkii tartama fadiyi bishii shaalmoqoyniin unuba masiibadii meeli ka dhiidii akhyaartee ku eenna dad dhaladiya eenna dad walaalee waa eenna dad aragday madii waranka ka surinyi isku siibayya eenna dad odayaalko iskulae waa eenna arantaas foolhumada meeli ka dhiidii caalamka ma insheegane UN-ka qaramida midow ma insheegane ini aragti eedaha ayti luku addaa la fado riid lahanka nagado fadaan wabilaahi tawfiiq. maykaa jiraa ergidii online gaaran hayti oo tolkun ku mid ahayn oo gurigii lagu bedelay oo guri la karaysay saas daraaddii dagaal ka dhay oo dhalinyaradii beelaheer dibaacayeen oo si toos ah isku dayeeran oo la ari ari ay jeedaan u dhow oo dagaalkii meel ka dhigay dadka naf waay saddu ka fowtay dhimatay lagna ka dhaawo saas daraaddii miidkii banaanka yaalo iska miinimidii galabnimadiidii may ka hadalaana oo sheegana un oo ah malaagadii reer Bay ee may sheegana inii walaaladaana reer Dumaal inii dhaadii oo dhibka dhii naanin sheegi oo gudankani hakaagani miidso daraarnyiiha markani dhufeesan iska shaal jaraan kibi dhufeesay ununkaseeni farmaldaraaji kor walaayi dhibaa dhii haan leh haadan harnin unoo ogolaadii lamaad meeloodba miidkii yaala iyaka nagani miidkii aduugni oo dagaalna ki jarna meelaha loamay tale aragday salaanki jeedaha badlaa ka furay la dhamaayeen hanin sheegi iyaga aabudiya yaan ka dhaa yaan dhaagan yaan ka dhaa jaan walaalana nil iska dhamaayeen oo goliini may dawladda Koonfur Galbeed ma in sheegana inni aragday dib ku hor surinto aragday kursigu suga ee waraska hays wal iska dhiginyaha inni aragday kursigu suga fiirma dheer qulaad yaadaya yaa wadsadaan unul baro ku dhaa bahaanana maaraga hayn lankii oo aragday abatanis haysa dhufeesan iska jara kubanayna aragday afkiisu hayna hawaysagna may fadaane dawladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane inay aragday arantu la afjira yada codsadaan yada ya aragday deen saasan bahi deen saasan bati magaaska ba'da ini saas gudaanti dhigwiinka ka dhii sidii qofka dhimati odayaalka heer Bay anna haddii dhaqani lamaad meel wana waa ajiibi madina waa ajiibi ka baad dadum ila ma qofna hafurni dagaalkiina waa ajiibi lamaad meel dhaseeni dhaqan dhiibni
ogeysis miila siini hataba yu dahweynahaa waxaad amaasininahaa maniwaana hatan dhibkaas idunkuor sije sii degdeg ah mig in magaalo dhatiyo iyo caalamka maan sheegane si hado inii la kala jawir farahaya daminnadati dahinka bilal ere bilinikiya kunuur badan gardore ee dore ee meenu arwaan ini mi haqiiso mi iska lahaan saar saasa fabi ay arayaan kana dhagaan wabilahi towfiq abshir maxamed nuur mandela kalsan tv baydhabo waxaa magaalada baydhabo ka soconaya wejigii labaad ee doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka 2016 isla markaana waxaa maanta doorashooyinka ku soo baxay cali yuusuf cusmaan cali geney oo ka soo jeeda beesha silcis iyo cismaan xaaji cali nuur oo ka soo jeeda beesha wadalaan cali yuusuf cusmaan cali geney oo la tartamayay musharax muxsin axmed cumar cali yuusuf cusmaan cali geney ayaa helay 41 cod halka musharax muxsin axmed cumar uu helay 10 cod sida cali yuusuf cusmaan cali geney ayaa ku guuleystay kursiga beesha silciise gargaarte hawiye ee koonfur galbeed sida guddoomiyaha guddiga doorashadu uu ku dhawaaqayo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulkii mursaliin mar kale waxaa inoo suura gashay in aynu gaarno doorashadii guddiga labaad oo meel wanaagsan oo gabagabaad noo marayso saaka koonfur galbeed goobtaana joogno beedhabo ah waxaa beesha silcis isu soo taagay inay matalaan 4 qofood cali yuusuf cusmaan muxsin axmed cumar batuula sheekh saalax cali ismaaciil sheekh maxamed goobta waxaa soo xadaray 10 qofood oo doonaya inay codkooda baxaan si wanaagsan bay loo baxeen waxaana halkaa u taaganahay inaan idin soo gudbiyo natiijadii codkii cali ismaaciil sheekh maxamed cod muusan helin batuula sheekh saalax sidoo kale ayadan cod maysahay muxsin axmed cumar wuxuu helay 10 cod cali yuusuf cusmaan wuxuu helay 14 cod saad guuli mal gaari san dareensanahay cali yuusuf cusmaan wuxuu matali doonaa beesha silcis inuu u joogo federaalka baarlamaanka dhexe ee federaalka xildhibaan cali yuusuf cusmaan walay tafadal usoo dhawo heer maamgool heer federaal oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kasoo qaybgalayaasha korjoogtada caalamka kala joogta xubnaha ergada beesha anigu waxaan qabaa runtii oo aad ugu faraxsanahay in ay doortaan xubno 51 xubnood ah aan codkooda ka helo 41 aada ugu faraxsanahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa ergada inta i dooratay iyo intaa i dooranba aadaad ugu mahadcelinayaa cismaan xaaji cali nuur oo beesha wadalaan ka soo jeeda waxaa la tartamayey aadan maxamed adawaa waxayna kala heleen aadan maxamed adawaa oo aan waxba helin iyo cismaan xaaji cali nuur oo helay 48 cod sida guddiga doorashadu uu ku dhawaaqayo cismaan xaaji cali nuur 48
baarlamaanka waa cusmaan xaaji cabdi. Waxay ka mid tahay maalmaha xusuusta gaarka ah kule nolosheyda. Runtii hawl xil culus oo runtii ay ii magacaabeen ama ay ii doorteen kulisonsiga waxaan matalo koonfur galbeed. Waxaan runtii aan aad ku hambalyaynayaa guddida doorashada koonfur galbeed iyo kuwa federaalka ama guddida doorashada dadban ee federaalka iyo dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Bay gaar ahaan magaalada Baydhabo oo isaga suurageliyey in runtii amnigan iyo kala dambayntan ay ku dhacdo 96 kursi oo ka tirsan runtii kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Khaasatan aad baan kaa mahad celinaya. Khaasatan runtii maanta kulli waxay ii tahay farxad aad qiimo badan. Waxaanan runtii u hambalyaynayaa dhammaan kuwa badan oo quluubtoodu ay runtii aanay halkan joogin laakiin quluubtoodu aan ogahay inay i garab taagan tahay oo ka ma Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo. Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay dhaqangelinta xabad joojin ay gaareen beelo dhowaanahan ku dagaalamayay deegaankaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray. Kadib muddo 3 maalin ah oo dagaal beeladyo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen deegaanka dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa maanta maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ku guuleystay in xabad joojin uu kala dhex dhigo beelihii ku dagaalamaya deegaanadaas. Madasha looga dhawaaqay xabad joojinta waxaa ku sugnaa odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha dagaalamay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan Saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan ayaa ku dhawaaqay xabad joojintaasi waxauna dhinaca kale uu magacaabay guddi odayaal ah oo ka kooban beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan kuwa oo sii ambaqaadaya wadahadal lagu doonayo in xal waara looga gaaro colaadaasi. Gogoshan annagaa dhignay maamul ahaan annagaa dhignay waxaanan u dhignay laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalantay magaalada Beledweyne muddana dagaalku soo noqday. Ujeedkan u dhignay wuxuu yahay dagaalkaasi inuusan dib u dhicin wixii dhacayna laga wada hadlo. Waxaa garsoor ah beelaha kale ee halkan fadhiya ee wax ka degan degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxay soo bixiyeen guddi waxay ka kooban yihiin qabaa'ilada kale oo gobolka degan ilaa shalay ilaa xalay aan ku dhex jirnay in ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Qof kastoo aadamayo laba wadoon buu mid qaadaa wuxuu ka shaqaynayo laba wadayn oo nin noqotaa wadda cadaab gashoo lagu halaagmo iyo wadda janno gashoo qayr leh labadaas wad qof kastoo shaqeeya labadaas mid ka mid uu ka shaqeeya ama gurigaaga joog ama dagaal gal ama meeshaad doonto mar qof kastoo shaqeynaya labada wadda mid ka mid uu ka shaqeeya. Waxaan rabaa waddada cadaabka gelaysa inaanan ka shaqeyno midda aakhiriya aduunbeelka inaanan ka shaqeyno ee aan ka shaqeyno ta adduunkana lagu badbaadiyo aakhirana lagu badbaadiyo. Odayaasha feeraha kale ee Soomaaliyeed ee gobolka degan ee u fadhiya inay u garsooraan labadan reer waxaan idinka codsanayaa idiin mar labaad iyo mar saddexaadba si islaannimo ah walaalnimo ah xaq ku salaysan inaad dadkan ugu garsoortaan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan Korneel Xasan Jaamac oo isna goobta ka hadlay ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dagaaladii dhacay balse waxa uu wacad ku maray in markan ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii nabadda qaadan weysa. Laakiin waxaa la dhahdaa ragar way iska hadlayaanu hadda odhanay maanta way naga soo cadda annagu maanta qolada gar daran wallaahi waa la soo xaytay waa dagaal baa lagu bilaabay sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu qolada maaragtay garta ku dhacdo amba waxaabaa kuu go-da oo xaq layidhi dadka beesha dhexdhexaadiska ay nagu gooyaan annakuna cududdii baa leemanan wallaahi wabillaahi watallaahi. Marka waxaan leenahay waxbaba yaraatee dagaalkaana waa jaahiliin dad jaahiloo isleenaya oo maanta mid dilay oo inukuna saa dambaa dilaynayo waa zigzag waxaalla waxay macno keenaysana qof walaalkii dilaya oo walaalkii ka soo horjeeda oo muslimna dilaya waxaalla waxay keenaysa
wax garadiyoodayaal kasoo kala jeeda labada beel ee diriirtu ay dhexmartay ayaa dhankooda shaaciyay inay qaateen xabad joojinta, diyaarna ay u yihiin in wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Alla waxay guddiga dhexdhexaadka ayna faraan maamulka na faro. Odayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan warar ay wariyaasheena noo soo direen kuwii ugu dambeeyey. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Jubbaland ayaa waxaa si habsami leh uga soconaya doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland, iyadoona ay qabsoonta hal kursi oo ka mid ah 43 kursi ee Jubbaland oo ka mid noqon doona 275 xildhibaan ee baarlamaanka dalka. Waxaana ilaa hadda soo baxday 40 kursi oo ka mid ah 43 kursi ee Jubbaland, waxaana haray 3 kursi. Kursiga maalinta shalay ahayd la qabtay ayaa waxaa u soo baxay Cali Cismaan Xirsi. qofkii doortay iyo qofkana doorininba kulligoodba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ilaahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaa soo gaaray madasha ay ka socotay doorashada guddiga ammaanka heer federaal ee doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada nabadsugidda Soomaaliyeed Jeneraal Cabdulaahi Gaafow iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, iyagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiintan guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Markuu soo dhammaaday kulamadii ay la qaadanayeen ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay taliyaha ciidamada nabadsugidda Soomaaliyeed Jeneraal Cabdulaahi Gaafow iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud. aad aadan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aan ula socdinay magaaladan. Waxaan rabaa inaan idin sheegno horta ciidamada amniga waa mideysan yihiin, ha ahaadaana booliis, ha ahaadaana nabadsugid, ha ahaadaano military, intaba waa ka wada shaqaynaa. waxaan u maleynaa qof kasta adinkada ka mid a maanta wuxuu garanayaa sida Kismaayo qabowdahay, xamar inuu qabowdahay. qabowgaas Kismaayo kuma imaanin shaqo la-aan, shaqo ku yimid. kaas xamarna shaqo la-aan kuma imaan, shaqo ku yimid. dadaalka inta ugu xooga badanna midiyaas kale. anaga dad hoos u shaqeeyaanahay, dad wax raadiyaanahay, laakiin dadka wax sheego ayaa ummaddii baraarujiyey. baraarujinta aad nabadda ku baraarujiseen waxay noo keentay inaan shaqo fiican qaban karno. raxmaan raxiim, maanta annaka oo ah guddiga amniga doorashooyinka qaranka waxaan u imaanay magaalada Kismaayo annakoo horay ku soo raacnay guddiga doorashooyinka dadban heer qaran oo ayagana howlo ka lahaa. sida caadada ay tahay, maadaama ay doorashooyinkii ay meel fiican marayaan, ayay ka mid tahay in aan socdaal ku soo bixino maamulada ay ka socdaan doorashooyinka si aan u ogaano caqabadaha amni ee jira, kadibna aan ka siino wixii oo tale iyo tusaale ku aadan arrintaas. waa jirta meesha la yihaahdo Johar 18-kii bisha November, habeennimo iyadoo oo doorashada ay socoto wareegii koowaad dhammaaday, wareegii labaad xoogaa korontadoo baxday, shaqaaqana ka dhacday. shaqaaqaasna ay keentay in ciidan dibadda ay taagnaa oo xarunta doorashada bannaankeeda taagnaa oo madax ilaalinayay ay furaan xabado. xabadahaasna maadaama ay meesha mugdi ahayd ay ku dhaawacmeen dhowr qof, waxaa noo suurta gashay annakoo guddiga ah uuna weheliyo taliyaha nabadsugidda inaan tagno muxuu ahaa magaalada Johar bisha 20-keedii, halkaasoo aan ku dhagaysanay dad dhaawaca kooxa ka soo gaaray iyo dadkii maartay lagu eedeynayay inay ayaga shaqaaqaanka ay ku lug lahaayeen. sida aad la socotaan, maadaama oo proseskan hadda socda, annaka soomaali ahaan uu nagu cusub yahay oo dadka tartamayna ay yihiin dad ilmo adeera oo wada dhashay, ayaa waxaa dhacda markaa inay xamaasad ay kacdo, laakiin dhib oo ma ahayn oo dad kale ay geysteen. waa dhib un ay geysteen bay ahayd ergooyinkii meesha u imaaday iyo ciidan waardiyeynaya isla ergooyinkaas qaar ka mid ah la socday ayay ahayn, laakiin arrintaasna gacanta lagu hayaa. sidaasoo kale waxaa meesha joogay oo horay naga horreeyey xeeraalyaha guud ee qaranka, iyo maadaama ay xabad dhacday oo qofna dhaawacmay, yacni arrintii waxay noqonaysaa marka arrin oo ciqaab ah. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo. qaar ka mid ah iskuullada magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay waxqabadka muddadii ugu dambeysay iyo sida tacliinta ay u sii kordhayso magaaladaasi. wariyeena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray. <tip->
xafladan ayaa waxaa soo abaabulay maamulka iskuulka samawada, waxaana kasoo qayb galay arday dhigatay iskuulka, macalimiin, aqoonyahano, haween, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga, wasiir dowlaha wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta saare Cabduqaadir, waxaana shahaado sharaf lagu gudoonsiinayay aasaasaha iskuulka samawada, ahna gudoomiyaha hay-adda samawada mudane axmed cumar shaxlo, balse waxaa wakiil ahaan uga gudoomay shahaadada agaasimaha iskuulka daahir maxamed raajis. ugu horeen waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda. Halkan waxaa loo furay ardayga awoonta ah, waxaynu u baahan yihiin gacan in la siiyo, gacan ruuxa in la siiyo. Markii awoonta saddex meeloo loo qaybiyaa, mid habarii arday ka dhintay, mid habar ka dhimatay oodi jooga, iyo mid oodi ka dhintay habar joogta. Laakiin nimankan waxaa yeeshay inay waa awood odayga waxaa sidani waa agoon. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa gudoomiye shaxshaxlow. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shaxshaxlow oo fikraddiisa siisay in agoontan caawino inuu cimri dheer siiyo. Markaan arkay ilmo oo waxbarasho u baahan ama iskoolaadkii laga soo racdaynayo lacag xaggeeda aysan haysanin, ha naqdaana kuwa agoonta, ha naqdaana kuwa waalidiintooda ay joogaan oo aan waxba haysanin ama aan shaqo helin oo kale. Marka aad ayuu nooga farxiyay shaxshaxlow, ilmihii yaryaray bal oo derbiyada fadhiya aan isdhahaynay mustaqbalkooda muxuu naga doonaa, sema dad oo iska waxba aan baran may naga doonaan, jaahilnimadaas may cimrigooda ku dhamaysan doonaan oo wax la-aanta ay keenayso. Adiga Ilaahay wuxuu noo keenay gudoomiyahan samawade, hay-adda samawade, gudoomiye shaxshaxlow. Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka xafladdaani maamulaha iskuulka samawade daahir maxamed raajis. Haddaan la xidhiidha kaga taabtaabto sababtii loo aasaasay organisationkan samawade, waxaa waaye sida tan. Kadib markii aan aragnay baahida loo qabo waxbarashada khaasatan ciyaalka yaryar ee agoonta iyo kuwa danyarta ah, kadib markii aan aragnay dadka dhiban ee ku dhiban guryahooda ee aanan awoodin inay iska bixiyaan daawooyinka amaba ishospitaalada lacagtii ay isku bixin lahaayeen, isku daaweyn lahaayeen, kadib markii aan aragnay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka, waxaan iska kaashanay sidii loo samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed. geesa kale waxaa ka hadlay afhayeenka xisbiga isbedeldoonka beelaha banaadir Cabdirasaaq iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cumar Shariif Jaag. sababta daran ee uu halkeen cumar shaxshaxlow oo kaalin weyn ka qaatay iskoolka sii loo furi lahaa haddeena waa ilaahay naadiis inuu helgalay aadadayniina ku arteen ardaydu afrigiis wada aada shidooy ku hadlayaan waa ilaahay naadiis insha allah walaalahan soomaaliyeed ee dibadda jira waxaan ku cabsanaynaa inay cumar ku daydaan intaa ay inka badana qabtaan. waxaan rajaynaynaa in isbitaalo badana la furi doono. waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dadka walaalaheenna ee qurbajoogta ah ee axmed cumar shaxshaxlow ayagana wax ku darsado ama wax u geeyo qeyrkan la wadaago. dhammaan waxaan leeyahay ciddii ka soo baxday dhaqaalahaasna aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. macalimiinta waxay ku jiraan iskuulka horta waa aragteen waa meel aada u kulul, xataa marwaxadaha ma ka finayaan. waxaa loo baahan yahay dadaalka ee hadda ee axmed cumar shaxlow iyo wasiiraddii ay sameeyeen inay laba jibaaraan oo iskuulkaas maadaama uu kuleel yahay ardaydana aysan u dulqaadan karin ayagoo marwaxado ku jiraan ayuu kuleel yahay. waxaa kaloo jira arday badan oo ilaa iyo tumaankun gaarayaan oo rabaan inay wax bartaan isan laakiinaysanin xoogaa iskuulka cariiraha waa saddex qol. waxaan jecelnahay axmed cumar shaxlow, waan ka codsanaynaa walaalkeena, waa ninkii ugu horreeyey soomaaliya imaaday ee waxqabad muuqdo ee la taaban karo maanta indhihiina aad ku arkaysaan ay sameeyey.
gabagabada xafladdan ayaa waxaa soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo biyaha saare Cabdiqaadir. Nolosha iyo raaxada aan ku noolnahay ee dhexdeenna ku beeray raxma oo ah inaan isu naxariisanno walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay fikirkii ahaa samawade inuu tallaabsaday. maanta waxaa ka soo wareegay 4 bilood maalintii fikirkiisa aan keennay ama aan lahayn. waxaa hirgeliyey ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna waxaa hirgeliyey mudane shaxshaxlow oo ku tallaabsaday dadaal dheeri ah. waxaa la socotiin iskuulka inay ka dhigtaan arday fara badan maanta oo u baahnaa ama qabay baahi waxbarasho run ahaantii. haddaynaan isku tashanin cid wax ku taraysa ma jirto. run ahaantii inaan isku tashanno dhexdeenna shaqsi shaqsi, gruub gruub, inaan iscaawinno dhexdeenna oo wax isu qabanno waa waxa ugu muhiimsan. Cabdicasaan Guule, Karsan TV, Muqdisho. Cali Xuseen garabka uu hogaamiyo ee UCID wadahadallo dhex maray isaga iyo Wadani ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliland iyo doorashooyinka. Wariyeena Maxamed Taariikh ayaa faahfaahinta warka noo soo diray. garabkii hogaaminayay musharixii hore ee madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo maalmihii u dambeeyey wadahadallo lahaa xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa saaka hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxa wada hadal uga furmay xisbiga mucaaradka Wadani iyo garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen. kulankani oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka garabka Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, waxaana sheegeen in wadahadalladani ay sii socon doonaan ilaa maalinta berito. UCID iyo Wadani maanta halkan aan ku shiraynay. marka wadahadalka uu noo bilaabmay waxaan rajeynayaa in insha allahu tacaala inuu berito soo gabagaboobo, si fiicanna ku soo dhammaado, meel fiicanna way noo maraysaa. aad iyo aad waan u soo dhoweyn haddaan Wadani nahay. wadahadalka noo bilaabmay aad iyo aad iyo qalbi furan aan ku soo dhoweyna. berito markay dhabaatada insha allahu wuxuu warbixinaa dan sii doona. waxaan idiin sheegayaa oqula in sidaa ogeydeen aan ula hadalay kulmiye 2 cisho shalay iyo daraatoole. maantana waxaan wadahadal u furay Wadani labadii xisbi qaran oo caynkaas ah. wadahadalladu waa hordhac maanta ahaanna. Wadani baanu la bilownay, berina wuu noo soconayaa halkana. deedna wixii ka dambeeya ayuunbaa wixii hadal aanu sheeginayo go'aana. si kastaba ha ahaatee, wadahadalladan garabka Jamaal Cali Xuseen ay la fureen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa maalmaha soo socda laga warsugayaa halka garabkani si rasmiya uu ugu biiro, iyadoo ilaa hadda aanay caddayn xisbiga garabkani si rasmiya uga mid noqon doono. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariikh, Kalsan TV, magaalada Hargeysa. xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xilal cusub oo la sheegay dhowaan inuu magacaabay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. wariyeena Maxamed Taariikh ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland ayaa kormeeray mashaariic la sheegay inuu horey u dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland magaalada Laascaanood. Wariyeena Axmed Maxamed Jaamac ayaa faahfaahinta warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray. wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ay weeliyaan xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool iyo maayarka magaalada Laascaanood ayaa kormeeray wadooyinka madaxweynaha Soomaaliland kala hore ka dhexdhigay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhismayaashooda la wado. waxaana wasiirka uga warbixiyey madaxdii ay soo mareen dhismayaasha wadooyinkaasi duqa degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac. geestiisa xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa xukuumadda Soomaaliland ku ammaanay horumarka ay ka samaysay gobolka Sool. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan, wasiirka howlaha guud, ayaa geestiisa xusay in wadooyinka laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ay ku yimaadeen nabad iyo horumarka ka jira gobolka Sool. waxaana uga mahadnaqay shirkadda Shire Construction Company oo magaalada Laascaanood ka filisay dhismayaasha wadooyinkaasi. maamulaha Sheekh Axmed ee shirkadda Shire Construction way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaam kadib, runtii waa aad iyo aad bay farxad u tahay hawshii wadooyinka Laascaanood ee magaalada gudaheeda inaynu maanta dhex joogno iyadoo qurux badan oo badankeedii u dhammaystirmay. waa ogtihiin 60 kilomitir ee imika gebagaboobay sanad ka hor baa madaxweynuhu dhagax dhigay. dhowaan unbaa hawsheedii lasoo daayay, marka si fiican bay u fashay oo qurux badan oo anaka indhahayaga ku aragnaa. intana qurana ma ahee ilaa iyo intii dowladdan uu madaxweyne sidaan hogaamiyo talada dal ay qabatay dalka Laascaanood waxay noqotay wada wadooyin iyo wada horumar. aanad waxa berigii hore la odhan jiray laamigaynagee iminka, laakiin hadaata laamigaynage waa lagula yaabaya. way dhowr iyo toban laami bay deeleeda dabadna nin iska hadlayun baadeen oo waalisaan waddan boor hay. marka qolyihii qurbaha ee halkan ka tegay ee qurbaha qabtay ee Minnesota iyo meelaha iyo Mareykanka jooga waa kuwaas ma markay hadaa marka laamigaynagee laamigii hore iga ugu joogtay dunidu waa wada laami, waa wada horumar, waa wada jaamacado, waa wada iskuullo, waa wada waxqabad. waxaana keenaysaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxwada yeelashada iyo waxwada qabsiga. halkaas aynu ka sii wadaynaa haddii alla ka dhigo. madaxweynihiina dee maanta wuu inala joogaa, waa ka magaalada Laascaanood caawa uga hoyday. wixii kale horumara ee wadooyinka iyo dhinacyada kale ku saabsana xukuumadda iyo dowladdu waa u diyaar. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaynu taagan nahay wadada dheer ee marka laga soo bilaabo tila sunta galbeedka qiyaastii marka la isku daro noqonayso 3 kilomitir, waxa weeye kilomitirkii lixaad ee hadda aanu gedagedaynay halka lagu dambeeyey buu ahaa. ilaahay mahadii intii madaxweynuhu talada dalka hayay Axmed Maxamed ayaa la qabtay waxqabadka magaalada. wasiirka howlaha guud Calina inta badan uu joogay hadda wuu nagu dhiirigeliyey, wadooyin badan uu noo soo daayay. haddana aanu ka sugayno lixdii loo xaday iyo bridgekii farxad iskuleba iyo wixii kaloo ku qurxisanaya magaalada Saba Cali. iminkana waxaan wasiirka kugu soo dhoweynayaa wadooyinkii intii aad joogtay aad noo furtay aad noo soo deysay 6 kilomitir ahaa ee shirkadan Shire Company ayana dhisaysay. waa 6 iyo 5 iyo 10 kilomitir baa magaalada Laascaanood dhexdeeda mara. waxaan qabaa inay bilicdii magaalada wax ka bedeshay, waxaan qabaa in kalsoonidii dowladnimo iyo deganaansho ay wax ka bedeshay, waxaan qabaa nabadgelyadii magaalada inay wax ka bedeshay. dowladda kulmiye ee uu madaxweyne Shiraayo hogaaminayaan waan ku hambalyeynaynaa wasiirka oo si kalsooni leh oo daacadnimo leh ama 6 kilomitir ha noqoto ama wixii hore socoriyay ha noqotee uu ambaqaadayna waanu ku hambalyeynaynaa. haddana wasiir, sidaa aad sheegtay, waxaa dhiman halkaa wadadaasu waa dhiman tahay oo ilaa xamdi dabadeeda waa ka dhiman tahay. halkaa tog baa xiray oo iyadana tog brish waxay leedahay tog weyn oo dooxa oo in brish lagu xiro waa u baahannahay. waxaan filayaa madaxweynuhu 6-12 buu doorkii hore dhagax dhigay, durba 6 buu dhameeyey. waxay ilaa tahay ilaa January 6 kale insha allah haddii la yidhaahdo inay dhammaan doonto qolyihii dibadaha joogay. Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidaanshe, telefishinka caalamiga ee Kelsan, magaalada Laascaanood. nina xasan shibis oo u taagan xilka aqalka hoose ee madaraasha baarlamaanka dowladda soo socota ee sanadkan 2016 ayaa maanta si diirin loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Shabeelle. soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Jowhar, barbaarka Gaashaaman, iyo xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Shabeelle.
ugu horeyn goobta soo dhaweynta ee ka dhacaysa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ka qayb qaadanayay soo dhaweynta Mina Xasan Shibis. waxaa maanta isugu nimid haddii xafladdan soo dhaweynta oo quruxda badan Mina Xasan Shibis. Waxaan rajaynaynaa guushu hadba maalinba meelay joogtaa maanta inay tii ugu dhaweyd ay tahay. Waxaan ku faraxsannahay sannadkan inaan dadaal anagu leenahay inay idinoo soo baxaan ee dad gacan ku ribaysa ama meelo kale laga keenay. Waxaana soo gaaray wafdi aad iyo aad u ballaaran oo ay horkacayso Dittoreysa Musharax Mina Xasan Shibis. Aniga waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada soo dhawaada, waxaa timaadeen gurigiinni, waxaa timaadeen gobolkiinni, waan idin soo dhaweynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhawaada. Saas ayaan idin leenahay adiga iyo wafuudaadaba, insha allahu tacaala ku soo dhaweynaa Dittoreysa. Waxaan haddana soo ka mahadcelinaynaa xildhibaanyada oo na soo dhaweeyey iyo cayaartooyda maarata fanaaniinta na soo dhaweeyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ananka maantay waxaan wadnaa noo musharaxa haddii Dittoreysa Mina Xasan Shibis siyad wadaniya oo aqoon badan wax badanna soo halgantay. Waxaan ilaahay waxaana garab taagan gaafle iyo gaabale iyo galmaax iyo gobta waxbuu dhanab gaaloo dhammaajayaynaa inay si degdega ugu guulaysato. Haddii ilaahayd maahu kaalintay qaadatana waa la arki doonaa. Anakuna waxaanahay dad waxna u qaadi kara, waxna ka qaadi kara, isna garab taagi kara. Dhanab gaalnahay anunku gabarti waa tanaa waa iska keenay ya oo dambeyn waxaa hadalka qaadatay Mina Xasan Shibis ee u taagan xilka aqalka hoose ee mudanaasha baarlamaanka dowladda soo socota ee sanadkan 2016ka. Marka ugu horeysa ilaaha mahadleh, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican oo walaaltinimada ku jirto oo sharafta badan oo nalagugu soo dhaweeyey saakay ee magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. waxaan leeyahay intan oo noo timid iyo inta naga maqanba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. waxaan kaloo mahad u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, mas-uuliyiinta dowladda goboleedka Hirshabeelle oo hirgeliyey in gabdhaha la siiyo fursadda ah inay u tartamaan kursiga xildhibaanimada. waxaan leenahay oo kulligiin waa mahadsan tihiin. waxa waaye waqti kululaa lagu jiraa, saakoo dhanaa bannaanka taagneedeen, waa idin la joogaa. aniga sida la sheego waxaan u tartamayaa kursi ka mida kuraasyada aqalka hoose ee 2016ka, kaas oo laga leeyahay dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wagala TV-ga Kalsan, Jowhar. shirkadda Muruqmaan oo ah shirkad wadani oo inta badan ka shaqeysa gobolada Soolo Sanaag Yacayn ayaa soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo shirkaddu u qabanayso bulshada gobolada Soolo Sanaag Yacayn. waxaana ka mid ah adeegyadaasi samaynta laamiyada, qodidda baraagaha waaweyn, iyo sidoo kale samaynta dooxooyinka biyo fadhiisinka iyo kaamamka biyaha laga cabo iyo qaar kale oo badan. waxaana goorayn faahfaahin ka bixiyay mas-uuliyiinta shirkaddaasi. shirkadda Muruqmaan waxaa ay bilaabatay, hawsheeda la bilaabay in la sameeyo ama hindiseheeda 2014. ilaahay raalliha ka ahday waxay hindisaheedii ugu horeeyay iska lahaa nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo kobro ku magac dheer. ninkaasi isagoo aad daraasad ugu soo sameeyey waddankeenna oo markaas hawl badan, dhibaato badan ina ka jirtay gobolladiina, aad moodaysay inuu wax badan ka hadhay oo dib uga dhacay sida magaca kaaga muuqata. waxaa la yidhaahaa Muruq iyo Maan.
maan waxa weeyaan waa hindisahaas iyo fikradda iyo waxa la qabanayo iyo iyo muruqa oo ah xoogii iyo shaqadii iyo wixii la qabanayo hawadaas la isugu daray waxaa magacan isla bixiyey nin la yidhaahdo Shaax Jaawali shirkaddu waxay qabatay shaqooyin fara badan oo kala duwan shaqooyinkaas inta ugu badan waxay ka qabatay gobolka Sool iyo nawaaxigiisa magaalada gudaheeda waxay ka qabatay shaqooyin badan banaankeedana shaqooyin badan shaqooyinkaas waxay isugu jireen mid ay shaqaysanayso oo lagu maaragtay dhaqaale ka soo gelaya shirkadda iyo qaar badan oo maxaa la yidhaahdaa voluntary oo lagu horumarinayo gobolka oo waxyaalaha caamka ah ee dadka ka dhexeeya lagu qabanayo sida wadooyin iyo wad la sameynayo iyo qashin laga aasayo iyo maxaa la yidhaahdaa buuro laga maaragtay banaynayo oo dadku meelaha ay marayeen waxyaalo fara badan waxyaalahaas oo dhan waa tabarucaad bay ku shaqaysay waxay haddana u diyaar tahay haddii lahaydmo inay tabarucaadkana ku shaqayso dadka caawiso mina boliye dadka wax u faa'iideeyey oo fara badan oo ay kala doortaan oo kala maaragtay isku eriya la keeno dadkay faa'iido u tahay iyo dhulka maasha allah hadda waxaa joogta ugu yaraan 4-5 shirkadood oo mid waliba mucdaad leedahay maamulka ay dowladda hoose ayaa waxaa la keenay iyaguna ay leeyihiin mucdaad haddana waxay joogtaa maasha allah waxaan marka dadka ugu bishaaraynaya gobolka Sool iyo gobollada kaleba in macdaadkan ay qaban karaan wax kasta oo looga baahdo oo macdaad qabto hadday noqoto in biyo xidheen la sameynayo hadday noqoto in dhaamam la qodayo hadday noqoto in maxaa la yidhaahdaa barkada la sameynayo hadday noqoto in dariiqyo laamiya la sameynayo ama kuwo jidcadda iyo jaya la sameynayo haddii la jabinayo dhul la jabinayo ay tahay oo maaragtay ama buuro oo sida buuraha oo kale ama dhagax laga saarayo wax kasta oo ay mucdaad qaban karaan mucdaadku qaban karaan cagafyadu qaban karaan baanu adeeggeedii u haynaa waanuna soo dhoweynaynaa maxamed axmed jaamac maxamed bidhaanshe telefishinka caalamiga ee kelson magaalada laascaanood kulankana ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxgaraadka culimmadiinka ganacsatada siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee bulshada beesha gaabana ayay si weyn ugu taageereen go'aankii ugaaska beesha saleebaan ugaas cabdullaahi ugaas faarax oo ku siiyey haweenka mid ka mid a kuraasta baarlamaanka aqalka hoose beeshiisu ay ku leedahay waxaana dhinaca kale waxgaraadkay ugu baaqeen madaxweynaha galmudug inuu faraha kala baxo kursiga ugaaska uu bixiyey ugaasku la tashi uu beesha reer gaabana la sameeyey waxgaradkooda uu go'aan ku gaaray kursiga in la siiyo gabar gabdhaha gaar ahaan gabar ka mid a oo la yidhi Caasha Xaaji Cilmi oo haddaba ku fadhida kursigii hore xildhibaannimada kursigaas ayuu taageero u yahay shirkaani waxaan leenahay waa dhammaatay musuqmaasuqii iyo geeda isku aadintii waa xishoonay waxaan isidhi madaxdu ayaga wax iska bedeli doona ayaga muxuu ahaa gadaal ka xusan doona haddii la is-xusuusan waayey annagaa xusuusinayna musuqmaasuq waa dhammaaday corruption waa dhammaaday nabadoon aan xaq ahayn oo nabadoon la kor saara waa dhammaatay ninkii waxa lee ninka boonka ninkii nina boon nin kaxdaa la yidhi markaa suuriya la yidhi boonkaygii nin kaxday xagguu ku yeeri doonaa haddaad xitaa isku daydaan caadi inaad ku xaddaan meeshaad la aadina laydinku daba jooga ku talagala ujeeddadiisu waa beesha gaabane kursigeedii weeye oo ugaasku uu la tashi badan ka bacdi uu calaameeyey sida ku cad madasha wada tashiga iyo doorashooyinka dadban sida ku cad waxaa lagu caddeeyey saddexdii kursiba in midi gabar tahay saleebaan saddex kursi uu leeyahay iyo sanad waxaa dhacday inaanu tagnay hadda ka hor madaxweynaha galmudug cabdikariin xuseen guuleed aan u tagnay aan niri hayeesee wax u damacsan tahay maadaama aad tahay nin madaxweynaha oo maamulka galmudug mas-uuliyaddii ugu sarreysay ah wuxuu yidhi 4 kursi aad leedihiin soo qaybsada ugaaskaa nala socday saleebaan oo dhan buu ahaa 4 mid baa gabara afkiisu ka yidhi qoladii sanadka hesha waa baxaysaa saleebaan waa 4 jufo saddexda kale qoladii gabar heshaana waa baxaysaa sidaasaan ku tagnay ugaaska ayaa noogu weynaa wuxuu geeyey ugaasku gabadhaha qoontadoodii gabadhaasina waa Caasha Xaaji Cilmi oo haddana xildhibaanada ayay ahayd sidaa darteed foomkii uu geeyeyna waa la qaban waayey
وانا اللي أقبله وياي عبد كرينا وحنا لوش شيء أنا أرجعني أم بين هين إنه ويل قعنت هيو كرسي جينا أولي هاي أنا كتلنا يا مركا بيش جابنا هذا هالكان يديش هاي دمانتيد وحن أقولنا هاي أن أن مجد كتشرين حافيز كيسة ما تحتوي ده إنه دد جيي ويري لح جابنا اللي جابنا واللحه لحن نتجي إنه يلحن واللحن ودوناتين أو صوري وما أنت حمر كل ما غني هاي أو رب بيش عالم كا إنه كجده أو يرهدو جابنا جبر وديدي أسرع وأسرع كويكتهاي يلحن ما وطي لحن نما وطي وحلا يابا ونمن كي شلي أنا كسو فشرين إسبارة أنا كسو قادي نوي ووحلا النهاي شرعي قال أدوك صقرتي فلي واد نصو ديرتي واسكم حبي هدي أو نصو ديري صدح كرسي وأقل كهوسا ولي بأفكي ساسا وغدا واغي وحو كويري أغاز هيريد جيرات كسو جيدا أغاز كي أغسر أغوين آياتاي أغاز يدا لجيرو واد جوغا هدى واركي وحان ملاينا قفكي جوغي قلبتاس واد جوغي وصو غيبي دات كاغوا واكا أقبل يوير وانا صو غاد وانا غيبي نوال بكرسيكي كرسيكي ركلا هاينا ركب أشار حي كرسيكي قبل الله هاينا قبل أشار حي maxay tahay dambiga uu galay markaa oo caawo lagu hor istaagay xoogeeyay aqleega anagu xor oo aan ninna aanan hoos joogin yaan xor u nahay markasta oo qofkan doonaan siinayna maanta anagu waxaan siinay caasha dhankiis ugaas abdullahi ugaas faarax ayaa wax garadka uga mahad celiyay taageerada go'aankiisa ay u muujiyeen waxaan idin ka mahad celinaya mar iyo laba iyo maha ka badan idin ka mahad celinaya inaad taageerteen hawshi aad noo dirteen aniga iyo dad kale badan oo aan soo qabannay gabadha kursigeedii iyadoo naag taagan aan idin talaan siinay marageedii inaad furteen waa inaad ka maraghay waana qodkii nagu weynaa ninka nala doodaya oo dad waxna weydiinaya muxuu hayaa Daari Faar Axmed telefishinka Kalsan Cadaado xaaladda nololeed ee magaalada Galkacyo ayaa soo wanaagsanaanaysa kadib markii dhawaan heshiis ay gaareen maamulada Galmudug iyo Puntland kaasoo lagu dhameeyay colaadda ka jirta halkaasi goobaha waxbarashada iyo ganacsiga ayaa dib u furmay wariyaha magaalada Galkacyo ayaa faahfaahin uu kaga hadlayo xaaladda guud ee magaalada sida ay tahay noo soo diray gudiga gurbadka abaaraha ee gobolka Karkar ayaa si rasmi ah u bilaabay biyo dhaamin loo sameeyay dadka ay saameeyeen abaaraha baasan ee ka jira gobolka gudiga ayaa isu qaybiyay kooxo kala duwan kuwaas oo u jeestay deegaano kala duwan iyagoo sameeyay kormeerro la xiriira sida ay tahay bal xaaladda dadka iyo duuyada ay saameeyeen abaaraha baasan ee ka jira gobolka gudiga ayaa sidoo kale biyo dhaamin u sameeyay dadkii ay la kulmeen hadaba tifiga kalsan ayaa qayb ka mid ah gudiga gurmadka abaaraha ee gobolka ku weheliyay safar iyo kormeerro kala duwan oo qaatay muddo 10 saacadood kuwaas oo ay ku tageen deegaano hoos yimaada isla gobolka Karkar gudiga ayaa la kulmay dhamaan deegaanada ay tageen dadkii ku dhaqanaa iyadoo dadkuna ay gudiga uga warbixiyeen bal sida ay tahay xaaladooda waxa jira jiilal xoolaha la faaqa galay xooluhu anigu hadaan indheynayay dadka biyaha waxba kaga liita haddeer beer dhiga baahida xiriyo badan badan baad arkaysaa oo heerkii wuxuu kala soo baxay uusan lahayn ummaddu marka ilaahay baa wax la gaari kara ilaahay baana wax siin kara haddii si wixii inoo yimaada uun annaga xilkoodna saaran yahay idinkuna waa mahadsantihiin waana ka baxay ka warhayo oo yaqiin haddii aan loo timaado waa dad qalaad mooyma الحمد لله رب العالمين ماشي ليلته وكبر ضفتان وجيلان ليدي كشيكين مايا تيلان ليدي كشيكين مايا وداني باتي ما وحا كبر ضفتان يعني تدكى انا الهي ذا وحلق قاله Bashiir Axmed gal eri gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkar ahna xubin ka mid ah gudiga gurmadka abaaraha ee gobolka ayaa markii uu soo dhamaaday kormeerka la hadlay warbaahinta isagoo sharaxay deegaanada ay maanta ka sameeyeen biyo dhaamintan maanta waxaanu bilownay in aanu bilowno qaybintii biyaha gurmadka qaybinta biyaha ee dadka tabaaleysan oo baadiyaha ee abaartu ay ku dhufatay ee gobolka Karkar ahaan waxaan isu qaybinay saddex qaybood qayb wax loo diray group wax loo diray dhinaca bariga
dadka qaybna wax loo diray dhinacan iyo ayaxda, qaybna waxa loo diray kor iyo galbeed. annaga waxaan ahayn gruubka aaday galbeed, aniga iyo nabadoon Cali Barre iyo gubernarka Cabdulqaadir Siciid Arshe. meelihii aanu marray waxaa ka mid ahaa Yaxye Gees, waxaa ka mid ahaa Carmo, waxaa ka mid ahaa Higlo, waxaa ka mid ahayd Dhufeeco, waxaa ka mid ahayd Misirta, waxaa ka mid ahayd Taaladheer, waxaa ka mid ahaa Dhaxan, waxaa ka mid ahaa dhul bawaadiye ah oo isaga ruuxiisu aanan magacyadiisa aanan garanayn. dhulkaas waxaan kula kulanaa dad fara badan oo degan meelaha qaybtooda. waxaad noodaysa in dadku ay magaalo tahay wax degan, guryuhu waxa weeye waa dabqalacda wax la yidhaahdo, guryuhu waa isu wada xeryaha u kala rogan. waxaanu la shiray dadkii baadiyaha deganaa, qolo walba wixii aanu isleenahay oo biyo ah waa u qoondaysmi kara ayaanu u qoondaynay. hadda eriyada aanu anagu marray waxaanu kusoo qaybinay ilaa iyo 96 booyadood baan usoo ballan qaadnay. insha allahu qayb waa la bilaabay, inta kaleetana ilaa biri iyo saadama ayaa biyaha la gaarsiin doonaa. gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa dhankiisa sheegay in guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Karkaar ay si rasmiya u bilaabeen bixinta iyo qaybinta deeqdii lasoo gaarsiiyey ee loogu gurmanayay dadka ay saabeeyeen abaaruhu. waxauna dhanka kale ummadda muxsiniinta ugu baaqay in laga soo qayb qaato. guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Karkaar waxay bilaabeen lacagtii ay ku deeqeen dadka muxsiniinta waalaha ah ee dalka iyo dibaddaba ay kasoo direen. kabacdi haddaanu arrintii bilownay, 3 jihoo baa laga bilaabay. maantana waxaa la qaybshay annagu aaggii aanu aadnay, annagoo ah guddi qayb ka mid a guddiga abaaraha qayb ka mid ah. intii aanu soo marrayna waxaan ku aragnay xaalad aad iyo aad dadka dareenkooda kicinaysa, baahida ka muuqata, baahid biyola-aaneed iyo baahi baadiyari iyo baahi cuntolaal intaba. ilaahay mahadiis waxaanu gaarsiinay, qaybna ay u dhiman tahay inaanu gaarsiino, waxaan usoo ballan qaadnay dhulkii aanu maraynay oo baadiyaha ahaa iyo tuulooyinka qaybtood 96 booyood baanu qaybna dhaaminay, qaybna ballan qaadnay. ilaahay mahadiis hawshaasu waa socotaa, si fiican bay usocotaa. waxaan marka ugu baaqayaa inta ka naxaysa inta diirka naxa leh dal iyo dabadba in gurmadka ay ka qayb galaan, markaasna waxaan ku celcelinaa in ilaah la baryo. abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Karkaar ayaa ah kuwa ay sii fidayso saameynta yeelanayso, iyadoo goobaha qaarkoodna laga soo sheegayo xaalad nolol xumo. maxamuud nadiif shireed, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Qardho. tan iyo marka ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ku xirmay goobo badan oo wax lagu barto, taasoo keentay arday badan inay seegto waxbarashadii kadib markii ay ka qaxeen dagaaladaasi. haddaba markii ay wada gaareen heshiiska ay ku kala rarayaan ciidamada maamuladaasi Galmudug iyo Puntland oo ay garwadeenka ka ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayaa waxaa suuragal noqotay in dib ay u furmaan goobii waxbarashada ee ku xirmay dagaaladaasi. maran booqday mid ka mid ah iskuulladaasi ku xirmay colaadda gaalkacyo, balse dib loo furay saakay ayaan ku booqday qaar ka tirsan ardadii wax ka baranaysay halkaasi oo hadda dib u bilowday xiisadahoodii waxbarashada. waxaana weydiiyey dareenkooda. maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in iskuulka waxbarashada dibna loogu furay kadib ay dhacan qalaaso fara badan. waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan aga nabad qabno ilaahay inuu kaan soo celiya, alxamdulilaah. waxaan kaloo maamulada ka codsanaynaa dagaalada iyo dhibaatooyinka soo laalaabtay inay si mudan ugu soo laaban, waayo waxbarashadeena kala goyaysa. waxaana codsanaynaa in dib noogu furmay iskuulkeena. waxaan ku faraxsanahay saak oon casharadeena dib u dhiganayno oo soo laabanay magaalada ku dhacay qalaaso, sa ogtiin dagaal loo bilay Sacdeyn. waan ku weyneeyay waxbarashadeena casharkeena halkaas u noo kaxay. maxaa codsanaysaan? waxaan codsanayaa dagaalkan inuu soo laabmo barakacaan.
intaasi kadib ayaan su-aalay maamulaha iskuulka Al-Safa ee Galkaayo Ustaas Sahal Maxamed Cabdulle sida ay u socoto waxbarashada iskuulkaasi. Bismillaah, alxamdulillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi wasalaam ajmaciin. Wabacd, magacaygu waa Sahal Maxamed Cabdulle oo ah maamulaha iskuulka Al-Safa. iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada inta badan sida ugu waaweyn wax looga barto gobolka mudug, khaasatan Galkacyo. Sidaad aragtaan waxa weeye iskuulladii qallaasa ayaa dhacay, aad iyo aad saameyn ugu yeeshay bahda waxbarashada. Ardayda qaxeen waxbarashadii hakada ka galeen. Sidaa dafli marka waxbarashadii maadaama nabad la helay, waxbarashadii dib ayaa loo furnay iskuulka. Waxaana sida aragtaan ardaydii ay soo laabteen, ardad badan ayaa dhigan jirtay, ilaa adiga 400 gaaraysa. Waa ardaydiina waxa weeye hadda haatan weli waa ay kala maqan yihiin, qax ay ku maqan yihiin. Waxaana ardayda ugu baaqaynaa inay soo xaroodaan, ay yimaadaan waxbarashadii maadaama bil iyo maasaada ay dhaaftay, inay dib uga soo usoo haleelaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa maamulada ka taliya labada dhinac, labada maamul, inay mar walba xoojiyaan nabadda dhanka nabadda. Tan iyo marka ay ka bilowdeen magaalada Galkacyo, dagaalada u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ku xirmay goobihii waxbarashada, waxaana taasi ay keentay in arday fara badan ay waayaan waxbarashadii ay baranayeen muddada. Dagaaladan socday ku dhawaadka muddada bisha ah ayaan ardaydu aysan helin waxbarashadii, waxaana inta badan ardayda qaybaha kala duwan ee maamulada la kulmay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay dib u furmaan iskuulladii. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, Televishinka Caalamiga Kalsan, Galkacyo. Odayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan warar ay wariyaasheena noo soo direen kuwii ugu dambeeyey. Kadib markii muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland ay ka jireen sarowkac dhanka sarifka lacagaha qalaad ah iyo maciishada quduul daruuriga ahayd, ayaa waxaa maanta kulan degdeg ahi ku yeeshay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, gaar ahaan rugta ganacsiga ee Puntland, maamulka gobolka, ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda iyo rugta ganacsiga ee Puntland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa sixir bararka ka jira deegaanada Puntland iyo qiimo dhimis lagu sameeyo sarifka lacagaha qalaad ah oo maanta magaalooyinka waaweyn ee Puntland lagaga sarifanayay halka dollar 82,000 oo shilinka Soomaaliga, waxaana la go'aamiyey oo ay dowladda codsatay in laga bilaabo maanta halka dollar lagu sarifo 24,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka dowladdana ganacsatadu ay ka codsatay in dowladda 60% canshuurta dollarka Mareykanka, 40% ay ka dhigto canshuurta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Haddaba kulankaasi kadib markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhadho iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Dr. Cabdillaahi Sheekh Axmed. Halkan waxaanu ku galnay shir ganacsatada reer Puntland oo halka joogta, qaybaheeda kala duwan, shirkadaha waaweyn, sarifayaasha, ganacsiga caadiga, dhammaantood waxa weeye shir looga hadlayay fluctuationka ama kicitaanka dollarka, maxaa sababay, maxaa keenay, sidee yahay, maxaa dowladdu ka qabanaysaa, maxaa looga baahan ganacsatadu inay ka qabato. Inta ayaa lagaad waan la isku afgartay laga bilaabo 26-ka bishatan aan ku jiro November oo sabtida soo socota. Waxaa canshuuraha lagu qaadayaa 40% shilin Soomaali, 60% waxaa lagu qaadayaa lacagta dollarka ah. Meel kasta canshuuraha beriga waa lagu qaadan jirinna, waa lagu qaadayaa qoraalkaasna soo saarayna. Sidaasaa ummaduna ula soconaysaa iyo dadweynaha ama wax sarifanaya ama ganacsatada ah. Tan kale waxa weeye ama customka ahaato ama canshuuraha bariga ahaatana, taas waa mid caama. Airborrada iyo badeecadaha kasoo dega oo qaadku ugu horeeyo lacagta dollarka ah oo ay waxaa laga qaaday saas oo ay u wada shaqeynayaan kulligood, exportka isagu sidiisiba ku soconayaa oo wax saameyna arrinta kuma leh. Waxaa kale oo sida sidoodii ku soconaya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo kale oo dakhli hoosaadyada qabta,
iyagana sidoodii hore wax saameynaa arintan ku yeelan mayso. Waxaa la islaafsaday annagu sicir bararka ayuu ujeedada dawladdu ahayd inaan la dirro oo sarifka dollarka hoos loo dhigo. Marka waxaa soo baxday in annaguna aanu wax ka bedelno oo ganacsatadii ay sheegeen inaan wax ka bedelno habka aan wax ku sarifna ama sida hawsheedu u qaybsan tahay. Aad baanu isugu afgaranay arrimaha hadda aan ka sheekeeyey oo shilin Soomaaliga ka shaqayntiisa ah iyo shaqadiisa ah ayaan waxaan si gaaray oo wareegtada ku qoran in dollarku maalintaa laga bilaabo uu noqon doono haddii aan laydmo 24,000 oo shilin halkii dollar. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli deegaanada Puntland ay ka jiraan sixir barar iyo sidoo kale abaaro baahsan, waxaana ay arrintan ay saameyn weyn ay ku yeelatay maciishadii qutul daruuriga heed iyo suuqyada waaweyn ee Puntland, waxaana dadka inta badan arrintan ay u sababeeyaan in ay salka ku hayso lacagta shilinka Soomaaliga oo goobabsi ah iyo sidoo kale isticmaalka dollarka oo batay, taasi oo keentay in lacagta cashka ah ay meesha ka baxdo. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso. Kala socoteen studiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.